haweenku waa doormihiime dibyaha la maarin dermada kuwa fiidiya weeye dibyaha la maarin caruurta daryeesha weeye. Waa kulan ay soo qaban qaabisay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah haweenka u dooda xuquuqda iyo qoondada haweenka ee Boqolkiiba 30. Haweenkii kulanka ay u qabatay wasaaradda ayaa si qoto dheer uga dooday sida xal loogu heli karo sidii kaalin muuqata ay uga ciyaari lahaayeen haweenka Soomaaliyeed doorashada dalka. Waxa ay sheegeen in aan loo dulqaadan karin in xuquuqda iyo qoondada haweenka ay ku leeyihiin labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya in la duudsiiyo, waxayna ugu baaqeen madaxda maamul goboleedyada dalka in garab istaag ay u muujiyaan haweenka Soomaaliyeed. Ugu horreyntii ujeeddada kulanka loo qabtay waxaa sharaxday Maryan Axmed Hilowle oo ah gudoomiyaha guddiga ilaalinta qoondada haweenka ee wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kulankan waxaa ka soo qayb galay haween u tababaran ilaalinta iyo doodista xuquuqda siyaasadeed ee haweenweynaha Soomaaliyeed, kuwaas oo ka kala socda haweenka gobolka Banaadir, haweenka u ololeeya arrimaha haweenka iyo xuquuqda aadanaha oo ay ka mid yihiin ururada bulshada rayidka. Run ahaantii wasaaradda waxaa ka go'an iyada oo kaashanaysa oo garba ka dhiganaysa in sanadkan si buuxda loo helo 130 kuraasta labada aqal, taas oo ay dadaal dheer u soo gashay wasaaradda. Sida aan wada ognahay, gabdhahan oo hadda ah ilaalinta kootada haweenka iyo guddigii oo xafiiska ra-iisul wasaaraha soo saaray oo iyagana ahay laftirkooda oo qareemida kootada haweenka oo si toos ay ula shaqayn doonaan guddiyada doorashooyinka. Dhinaca kale, qaar ka mid ah haweenkii ka hadlay goobta ayaa iyaguna dhankooda waxa ay sheegeen in haweenka Soomaaliyeed dadaal ballaaran ay ku bixinayaan sidii qoondadooda ay u heli lahaayeen, islamarkaasina loo baahan yahay in wasaaradda haweenka arrimahaasi ay ka taageerto. Waxaan rabnaa madaxda maamul goboleedyada horta waa salaameynaa, waa idin salaameynaa, walaalaheenaagtihiin, mas-uuliyiinteeni, waxaatii madaxweyneyaasheeni gobollada. Markaan kala qaadqaado, codsi waaye ujeeddadeenna. Waxaan idinka codsanaynaa shalay gabdhaha Soomaaliyeed waa garab taagnaydeen, waa idin la shaqaynayne. Goob kastoo aad joogtaan iyo shaqo kastoo aad qabanaysaan, haddaysan gabar ku jirin ma qabsoonto. Waxaan idinka rabnaa sida aan garab idinkugu ahayn inaad maanta garab noogu noqotaan gabdhaha hami siyaasadeed ku jiro ee goboladiina taagan ee u diyaara inaad garab istaagtaan, inaad la fududaysaan, inaad annagu dumaraan nahay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad kuraasta marka ay bilaabanayso aqalka sare iyo aqalka sare wuu socdaa hadda, aqalka hoosena waa rajaynaynaa isna inuu si dhaqda in ay noqoto inaad gabdhaha u soo hormarisaan. Ugu dambeyntii, Axmed Cabdi Cumar, agaasimaha waaxda xuquuqul aadanaha ee wasaaradda haweenka oo gabagabadii kulanka ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda haweenka xil ay iska saarayso sidii haweenka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uuna tilmaamay in wasaaraddu iminka kaalin wanaagsan arrintaasi ay ka ciyaarayso. Khudawaadka ama tallaabooyinka yacni qaybta women championka gobolka Banaadir ku sugan oo idinka ah, haddii yacni tallaabooyin aada qaadeen oo yacni taqriir iyo warbixin aada naga sii kartaan, annagana dhinacayna wasaaradda dee kulligaynaba wasaaraddan hoosnimaadaa, kulligaynan waxaan ka shaqaynaa yacni dee arrimaha haweenka. Intaas waxaan ugu soo kordhay oo aan rabaa inaan yacni halkan ka sheego, wasaaradda qayb ahaan arrimaha human rightkana qayb waaye. 30% women quota dadaaladooda yacni si xawli ay u socdaan. Xasan Kaafi Xaji Maxamed, Shabelle TV, Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo next, kadibna confirm, ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.